madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaa sidoo kale wafdiga qayb ka ahaa wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, xubno ka socday midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoona mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ay uga mahadceliyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sida ay uga go'an tahay in doorashada dalku ay ku dhacdo hannaan wadar ogol ah, isla markaana la dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan. In badanna waan iskaga afgaranay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalay waxa ugu muhiimsan in la ilaaliyo kootada dumarka oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aad uga wada hadalay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Council mar walba isugu yimaado wadahadal laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meesha marayso. Waanan isku daynaa inaan sii dedejinno hawshan horay loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha allahu inaan shirar badan oo kalena qabanno howlaha fara meel fiican oo maran. Aad baad umahadsanid kusoo dhawa Mr. Ambassador. Mr. President, media representatives, colleagues, I would like to begin by thanking you, President Ahmed Mohamed Islam, and your team for the warm welcome that we've received in Kismayo today. We discussed with President Ahmed the implementation of the 27 May communique as Somalia proceeds with the preparation for the holding of elections, including the formation of the electoral management. Umar Guxur Bayinta City.